محو سلك كوهي كولان كمدحوين موسى بيه عبدي يقود دي دينا عكرر نايد اي مقالة مقدشة كتب مسلمالي لان ايا موقف كيدي سياسة دي دينا عصومالي يوحك بالتشي مسا قود دي تن ايا حقيقة دا مقالة الله اسعانو دو قادي إسارك مدحوينها اي وضياش مدوين كيو قدن بيسي هرقي سكو سقنا اي مقالة مقدشة كي من محالوغا وضح وربحين تيرنانها ايا نكسو كوبينا قضب داسي مدحوين موسى بيه عبدي ايا قابلي وضياشي كي من مقالة مقدشو يسيدا اي الشيغين سوح القامي حيصدا مقالة الله اسعانو وتكتاقنيد لحدي بلودي وقودن بيسين لسو قبي قبي ينكسلو اي سلمان لان هوري وشيكتاي وضياشة تاني ان اي دين اعكره رينيهين وانا يهين كوو لحدي هادين كسامين كرا مقالة الله اسعانو دي حرون تا قبل كسول او اه سوهدين تا سلمان لان كولان كان مدح دقاميت كان إيو مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مدان موسى بيحي عبدي وهبي نمدي حالي هايت كدعي مدحتوية دا سومالي لان أيا كسور لما داي تشوي دقاني إيا إسا أفكارات سيدا إلا وريديو هوسي أيو حقيقيين ورباهين تحقوقا إلا وحلوغا وضحق وكولان كاسي وقول لها موقف كي قد دا سيدين عكر نيدو إسبدلي إيو حقيقوين كتاقان مقالة الله أسعان وضو أي سيدا بوو قادين garaadada bariga sool ee muddooyinkii ugu dambeeyay qalalaasaha calanka u sidii ayaana ku gacansayday markii ay Soomaaliland u soo galo joogsatay taasii oo keentay inay ogaadaan meesha nabadgelyadu ka xumaatay iyo sidoo oo kale cida aan wada hadal iyo in xal la gaaro ogolayn madax dhaqameedkan oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland arkayna nabad iyo horumarku macaanka ay leeyihiin ayaa waxa ay u garaabeen xukuumadda Soomaaliland iyo inay xaalad military ku muuqoniso magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool sidoo oo kale qodob kale oo dhiri geliyay isbeddelka aragtida madax dhaqameedka ka yimid magaalada Muqdisho ayaa jiray dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay dardar gelinaysaa sidii ay u kala bixi lahaayeen Soomaaliland iyo Soomaaliya taasi oo uu garwadeenka yahay madaxweynaha waddanka Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geed waxaan soo gabagabeeyaa muranka dhinaca madax banaanida ee Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhaxayay 2-3 sanadood ee ugu dambeeyay madax dhaqameedkan oo ka garaabay inay si siyaasadeysan markii hore u soo galeen xiisadda magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool ayaana waxa ay dalbadeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay la kulmaan oo uu ku qaabilo aqalka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ila wareedida ayaa intaasii waxa ay ku darayaan inay xaal marin ka bixiyeen daqdaqaaq kasta oo Soomaaliland ka dhanaha oo ay sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana uga mahadceliyay sida ay u garowsadeen xaqiiqada taala magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed